bulshadeennu inay xanuunsan tahay qisaan xasuustay baan idinka sheekaynayaa inaannu bulsho xanuunsan nahay. Nin xeer ilaaliyaabaa ii warramayay, habeen gurigiisa igu casumay, wuxuu yidhi maalintii aan shaqada bilaabay asbuuc intaanan joogin nin baa ii yimid, weliba qaylo ku soo galay albaabka, qaylo soo qaylinayo, la celinayo. War ninkan maxaad u celinaysaa? Waa soo baxay, yaa weeye, waa ninkan maxaad u celinaysaa? Aduu ku rabo dee soo daaya, waqti ma dhigan, hadda ii soo daayo. Waa la soo daayay. Wuxuu yidhi niyo, waxaan la qaylinayay nin baa jira dil ku xukuman, faylkiisii madaxweynahay la taalo, caawa hadduu saxiixo ninkaa berri waa la dilay. Waxaan kuu sheegayaa ninka uu dilay oo loo haysto waa aniga. Warbal fariisuu yidhi, maxaa tiri ku soo celi, ninkaas ninka uu dilay oo loo haysto waa aniga. Adigu sow ka noolay hor fadhiya ii sheekaynaayo see ku dhacday, anaa ka shaqeeyey buu yidhi, tanaaba ka daran. Anaa waxaan ka shaqeeyey ninkaa inuu i dilay oo maxkamad la saaro oo dil lagu xukumo la tuugto, see uga shaqaysay. Wuxuu yidhi askarigii soo qabtay baan laaloojsiiyey, si ay dhiigii dambi baaraha faylka qorayay baan laaloojsiiyey, isbitaalkii la geliyey frijiteerka takhtartkii joogay baan laaloojsiiyey, maxkamaddii la saaray, macnaha su-aalka isagaa la geeyey ninkaan nool, kan wax dilay maxkamaddii la saaray baan laaloojsiiyey. Waxaan laaloojsiiyey looyarkii difaacayay, racfaan buu qaatay, waxaan laaloojsiiyey xeer ilaaliyihii ku doodayay ninkaa in la dilo, waxaan ilaa hadda waxaan laaloojsiiyaa xabsiga uu ku jiro askarta ilaalisa. Taariikhda caynkaasi adduunka meel ay ka dhacday ma jiro, inay dhici doonto xataa umalayn maayo. Wuxuu yidhi maxaad xaasidnimada intaa le'e, maxaad u samaysaa arrinkaa buu yidhi. Horta waxaan u sameeyey buu yidhi, waxaan jeclaystay isagoo la wado oo garbaduub loo wado oo tiirka lagu xiraayo inay indhaha iyagu isqabtaan, uu arko inaan tiir ku xiray oo aan toogtay. Wuxuu yidhi maad ma weydeen nin Moriano $5 aad siisidoo madaxa ka togte, maad lacag yar bixisid, $5,300 baa iga gashay. Marka waxaan ka jeclaystay inaan lacag bixiyo luuq lagu dilo, waxaan ka jeclaystay in tiirka la suro isagoo ii jeeda, aan arko in tiirka la suro. Okay, hadda marka maxaa ku daray? Hadda Ilaah baan u toobad keenayo. Waxaan aan galay inay dembi adag tahay baan dareemay, Ilaah baan u toobad keenay, ninkaa in la dilo ma rabo. Oo xaasidnimada intaa la eg waxaa ku gaarsiiyey, waxaa i gaarsiiyey buu yidhi. Ingiriiskan deganaa lacag baan u soo diray, shirkad baan wadaagnay, shirkaddiina waa iga dhacay, xaaskaygiina waa guursan. Mujtamacaas mujtamac caafimaad qaba ma la dhihi karaa. Aniga laba yaabi maayo, mida kan shaydaanka ka batay oo u sheekeeyey oo maskaxdiisi ku xaaraya, askari, takhtar, looyar, qareen, CID, sarkaal, ma nahay mujtamac jiran ma samani mujtamac jiran baan. Waana dalka oo dhan, maaha hal magaalo keliya. Ficillada caynkaasi iyadoo wejiyo kala duwan leh dalka oo dhan bay ka dhacday. Mucaamalaadka Islaamku marka waa caafimaad bulshadeed. Been ha sheegin, waayo ma jeclid in been lagu sheego. Ha khiyaanin, ma jeclid in lagu khiyaano. Waxa hadin, ma jeclid in lagu hado. Waxa dilin, ma jeclid in lagu dilo. Waxa dulmiyin, ma jeclid in lagu dulmiyo. Waa caafimaad, wax kale maaha.